kulan oo ujeedkiisu ahaa si loo caawi lahaa agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan ayaa lagu qabtay isla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada degmada, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo waliba mas-uuliyiin kale ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii waxqabad muuqda loogu sameyn lahaa carruurtan agoonta ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa sheegay in xaruntan ay u baahan tahay garab istaag, asagoona intii wax garato ugu baaqay inay garab istaagaan. Ciddii wax garato waxaan ka codsanaynaa habeen iyo maalin in loo istaago xaruntan. Baahida ka jirta waa caddahay, si laafay u muuqataa. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waxay la tegaysaa maanta inay awoodo ee baxsan kartaa inay u istaagto. Anagu maamul ahaan wax ballan qaadaynaa insha allahu tacaala qaybtiin oga aan la soo daahnay, waaba la soo daahnay inaan la soo garab istaagi doono, diyaarna aan u nahay insha allahu tacaala. Abdiraxmaan Xaaji Saciid, timcade muuqaal iyo maqal baahiyaha city magaalada Muqdisho.